barnaamijka waxaa marti ku ah nabadoon maxamed xasan xaad oo ah gudoomiyaha odayaasha dhaqanka midnimada beelaha hooye waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo ku saabsan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasoo u dhexeeyey dowladda waqtigeeda u ilaaday ciidamo taabacsan iyo ciidamada midooda musharaxiinta waxaa sidoo kale arrimaha kale aan isla eegi doono waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshooyin ay ku weerareyso sida la sheegay goobaha ay degan yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya arrimahaasi iyo waxyaabo kale ayaan isla gorfeynayna awuureen kusoo dhawow barnaamijka tixraaca wararka gudoomiye bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah adar waa mahadsan tihiin waa fursadda aad siiseen waana ku dhowahay insha allah gudoomiye sidaan la wada socono jimcihi hadda midooda musharaxiinta waxay ku baaqeen in dibadbax ka dhanaa dowladda waqtigeeda bilaaday inay ku qabanayaan qaalada daljirka daasoon inkastoo sidii loogu talagalay dibadbax uusan u qabsoomin oo ay dowladda waqtigeeda dhammaaday ciidamo taabacsan ay soo ristaag ku sameeyeen arrimahaasi iyo sida adiga kula muuqato bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd adeerayaal waa mahadsan tihiin fursadda aad siiseen arrintaasi sida la ogyahayba waxa weeye waa arrintii horay u dhacday warbaahinta mid guud iyo mid gaarbana waxbaa laga qorqoray oo qolo walba wixii kala gudboonay ayay ka tiri runtii annaga waaba ka hadalnayba shaqaaqooyinkaasu saad maqlaysaba murashaxiinta waxay ku dhawaaqeen mudaaharaad dadka isu soo bax dadka soomaaliyeed shucuurtooda ay ku muujinayaan oy ka cabanayaan dowladda iyo inaysan dowrkii laga rabay dowladnimada aysan buuxin doorashadii waddanka laga rabay inay ku fashilantay hadda lafteedana inaysan ku guda jirin sidii la rabay aysan wax u socon dareenka intaas le-eg iyo xilligiioo iskaba dhammaadayba oo ay dowladda lafteedu ay waqtigeedii dhammaaday ilaa haddana waxala aan lahaynin xaaladdaasoo marka dadka soomaaliyeed meelay joogaanba walwal ku haysa in dadaal hadda ku filan uusan socon dadkii soomaaliyeed ay ku qanci karaan iyo xilli dowladda inuu dhammaaday iyo fashilkii dhacay intay xilka ay haysay iyo hadda lafteeda waxaa laysweydiinaa oo ah su-aalaha laysweydiinaa oo ah war hadday intay mandate haysato iyo sharcda haysato ay ku fashilantay hadda ayado dhacday wax ma suubi kartaa oo doorashada ay hore u gabacday hadda ma qabi kartaa waxyaabahaasaa marka dadka guuxaasaa jira oo dareenkaasaa dadka ku weyn saas darteed waxaa fatiil lagu baaqay in mudaaharaad dadka soomaaliyeed ay ka sameeyeen arrintaas ay isu soo baxaan dareenkoodana ku muujiyaan laisugu yimaado fagaaraha la yidhaahdo daljirka dahasoon arrintaas marka waatay dowladdu ka hortagtay dagaalay qaaday intaa waqtigiiba la gaarin waatay odayaashii madaxweynaasha waddanka soo maray oo hadda madaxweyne xilkiisu dhacay ka horreeyey waday habeenkii weerartay isku dayday inay dilaan labadaas madaxweyne oo hore inay marta qudha ka jaraan laakiin ilaahay qadartiisa ku fakadeen iyo dadaal ay sameeyeen ciidamo ayaga dacad u ahaay oo la joogay marka arrintaas waxay ahayd wax lala yaabo lala fajoo caalamku la yaabo oo adduunka o dhan ay la farajacaan kadib haddana waxaa dhacday mudaaharaad kaleeto oo markii xagga ay suurtagal noqon weyday laga abaabulay jidkan weyn oo eraboorka iyo number 4 inay isu socoto dadku ay meeshaas maraan oo haddana ay hogaaminayaan haddana murashaxiintii qaybo badan oo kamida haddana inay dowladdana ciidanka ay ka hortagta haddana ciidanka kale ka horgeysay oo xabada haddana ay ku furtay oo dagaal aan kala har lahayn hadda meesha ka dhacay arrimahaasoo dhan marka waxay noqdeen wax fajacloo lala yaabo waxaa meesha ka caddaatay marka dowladda xilligeedii dhammaaday inay laabtay buugga siyaasadda ama doorashadii ama rajadii ummadda soomaaliya ay ka qabtay in lagu gaaro dowlad cusub oo waddanka laga yagleero ama laga curiyo oo midaan noo bedesha way laabtay marka dowladdu bejkaas waa laabtay jabtarkaas waa xirtay waxay ku xirtay u gudubtay dagaal inay gasho qof kasta oo han leh oo xilka soomaaliya raba inuu ku guuleysto ama uu raadiyo inay la dagaalanto inay disho inay weerarto in ciidan laga kor lagu hujuumo
wax saas oo aan qof gar karto macnay karta la aragay dawladda ila hadda sifahaasay wada hadda arkiiseen oo kulliyeen umada Soomaali joogto ay marqaati ka tahay in hadda baraha la soo dhigo la leeyahay saddex urur oo ciidana ay waxay ku diyaariyeen xalada la yiraahdo dhamaan ee saddexaas urur waxa la rabaa in lagu weeraro ee maaragtay muxuu ahaa xarumaha murashaxiinta ay ka degayeen magaalada Muqdisho marka ayadana waxa weeye waa dhibaato kale oo nagu soo food leh marka waxaad moodaa meel fayoob cagtanaysa saareen mar walba madaxweynaha dalka xukumaayo waqtigiisa dhamaaday inuu hadda isu bedelaad moodaa yacni dagaal ooge wax oo lala yaabo weerar iyo ciidan abaabul iyo dadka inuu dilo iyo inuu dhiig daadiyo waxyaaba saasoo kaleeta marka runta wax la qiyaasi karo waa ka badan yihiin xaalad marka waxaad moodaa dalkii cusub galay difaac iyo weerar dowladdu iyo weerara iyo qofkii soo weeraray kufay soo dacdo iska difaacay marka arrintaas marka waxay noqotaa arrin oo rajadiina xirta oo rajadiina meesha waa ka idlaatay laga qabay dowlad iyo doorashano caasa oo dadku ay ka faa'iideystaan nabaddina waxaad moodaa inay idan laale oo dadkii nabaday haysteen hididiila jirtay horumar la sameeynaayay dowladnimada dadku ay maaragtay gaawo cusheen wixii oo dhan waxaad moodaa inay buugaas laabtay dowladdu marka hadii dareenkaas aad jira marka aan fiicnayn oo hadda aad moodo dadku inay maartay la fajacsan yihiin malee joogaan gudoomiye su'aashii dadkii soo diray waxay tahay in gudoomiye musharaxiinta ay ku dooda ay ku degdegeen in dibad bax xilligaana ay qabtaan dawladdu waxay ku andacunaysaa inaan ugu soo wargelin la dhihin dibad bax baan qabanayna oo nabadeed naga warhaay iyada xitaa dhanka kale marka laga fiiriyo arrintaas ma wanaagsan tahay horta sida ay wax u sheegaysa dawladdu inay wax u jiraan waxay rabtaa xaqiijin dowladda anaga waxaan ka warhaynaa in banaanbaxa waa loo sheegay waa laga codsaday weyna diido wax jawaaba soo ma celin banaanbaxaasaa rabnaa waa maalintood meesha subka dhaca waxaas waa la baafiyey baraha waa lagu qoray shir ayna ugu galeenay ka sheegeen intaas haddii laga reebo waxaan maqlay ayaga in warqad loo qoro anaga ma hubo laakiin waa sida ay sheegeen warqad inay qoreen u direen codsi ah inay ogolaadaan ay ogolaasho bixiyaan mudaharaadkaas in la qabto nabadgelyadan ayuu ay sugaan laakiin arrinta marka wax jawaaba sida aan maqlay soo ma celin qoladan marka waxay ku dhiirideen haddii bacdaba aysan soo celin wax jawaaba shibraalay kan meel taa la yiri inay iska wataan mudaharaadkooda laakiin meesha laga sugaayo inay jawaab soo celiyaan oo yama positive tahay ama negative tahay waxay meeshii soo geliyeen dagaal iyo weerar ilaa haddana asagii socda marka waxaad moodaa haddii mudaaharaadka ay la diriraayeen hadda mudaaharaad socdaa maanta ma jiro ma dhihi karo mudaaharaadka waa joogsado mudaaharaadka waa la abaabulaa waaga shaqadiisa waa socotaa dadka marka dadweynaha soomaaliyeed iyo cidda kasta oo wadanka xaq ku leh waxay abaabulaa diyaar u yihiin inay shucuurtooda bannaanka soo dhigaan dowladduna waxay booskaas gelisay meeshii ay mudaaharaadkaas ogolaalaheed silmiga ah oo nabadgelyada ah oo rabshadaha wadan inay waardiiso nabadgelyada ay sugto waxay bedelkaas gelisay inay ciidamo diyaariso meel kasta oo laga sheego mudaaharaadna ay weerarto cid kasto rajo laga qabi karo ku saabsan mudaaharaadna ay weerarto xarumaha ay deganaayeen murashaxiintuna ay weerarto arrintaas marka waxay meesha ka saartay inay doorashaba rabtaba inay nabad rabto inay dowladnimo rabto waxaas oo dhan meesha laga saaray hadda marka waxay tahay waddankii waxay gelisay xaalad dagaal difaac oo dadka ay weeraraysa ay ku jiraan iyo weerar ayaga ay wadaan labadaas hadda aan ku sugano hadda aan marqaati ka nahay waxa marka imaan doona taas lama yaqaan haddaad itiraahdo ma dhacaa muxuu ahay mudaaharaad haddii loo helo fursad waa dhacaan haddaan loo helina dagaalkii dowladdu ay ku baaqday asocana marka hadda aniga waxaan ogahay in difaac uu jiro hadda nimanka ilay waa weerareynaa waa ku soo socdaa oo maxay leedahay iska celin anaga waa iska kaa celihay soo socay leedahay waa loo diyaar garoobay ujeeda midda kale waxaan kuu sheegaa yacni wax dowladdu ay aad moogtay inay ka indhaladahay aa jira dowladda qof kastoo wadanka joogaa waxaa laga yiraa dadkan waa 3 milyan ilaa 2 milyan dowladdu afgooye ma xukunto barcadna ma xukunto meesha ay joogtaa waa xamar xamar dadka jooga intaas ka kooban guri kasta ku yaal qoryayaan ujeeda hadday weerar qaado oy xaafad weerar ku qaado xabadaha la ridaa waad og tahay oo qofka lagu ridaa
ma ku koobmayaana waxay dhibaateeyaan dadka oo dhan marka waxay noqonayaan dadka xamarka degan oo 3 milyan haday dawladdu weerarto inay ayagu is difaacaan tagaan marka dawladda dadku waa kala badan yihiin marka hadii laga saaro booska nabadda iyo dawladnimada iyo meesha xogaga ciidan oo aan haysano ama booliis ama military dadka Soomaaliyeed dhowrka milyan kuma aadaan marka waxa fiicnaa lehed dagaalka inay dawladdu taas ka dhaafto dadka ay la muamisho wax ay rabto ay silmi ku sheegto dawladna ma ku sheegto nidaam iyo dastuur iyo ay ku sheegto maxuu ah sharciyad doorashada laga rabaa ay si hufan oo dadku ay ku qancan karaan oo lagu wada qaybin karo ay u qabato haday diido suuradana waxa qaada waxa maash ku dhintay wax ku dhibaato ayaga qaada dagaalka kale guulka keenay waa la iska cilihan oo taas waa qasab waa gudoomiye oo soo laabana mid ka balcad iyo afgo inaysan dawladda xiligan maamulin sidaa sheegtay laakiin su'aashan ku idinay waxay tahay dad dib u baxaya oo hadana hubaysan oo dadkii ku dhex jira adiga banaan bax ma kula muuqakaas adeer fiiri hubka horta sidiisa waxa weeye hubku dalko dhab u yaala u jeeda aniga hadda maashan ma fadhiya oo hubaysana adigu waa hubaysan darti dadku oo tiisa nabadgelyada wax hadii shaka laga shakiyo dadka anaga waxa soo dorsan dagaal ku jira dhageyso hadii maanta ciidanka wadanku uu leeyahay aan ka shakino oon ogaano aniga waxa la leeyahay jabaayo markay ugu yaraato 4-5 bilood la leeyahay jabaay oon ahayn argagixisada oo hay'adaha dawladda nabadgelyada ah ana leeyahay jabaay ina iskhubaayo isdifaac xaqan u leeyahay nimanka murashaxiinta waa lamid waxa way marka wixii sharci yahay in la fuliyana waa la rabaa qofka inuu isdifaac asiga ka mas'uul marka haad hub u sidataa macnaheedu waxa way qoraha soo qaadeen aan ku dine ee gacanaha laabo taas aqaliga marayso mudaaharaadka anagu mudaaharaad silmiyaha lagu sheegay bal dhageyso hubkan waxaan aaminsanahay hadaan la sida lahayn kuwaasna waa la baabi'i lahay habeen kala soo weerar labada waa la dil lahay kuwaana wax kama hereen mujeeddaa waxa marka lagu badbaaday waa hubka marka aqliga iyo mandaqa saxdaadu sheegi ma qofkii la dagaalamayo oo ciidanka loo soo watay inuu san isdifaacin meelay aqliga mid islaam iyo mid gaalmid ay ku qoran tahay lama arko waxaa laga rabaa dawladdu kalsooni hala timaado dawladnimo ciidanku ahaada ciidan dawlo amarada la bixinayo la leeyaa soo dila hebel iyo hebel iyo hebel iyo koox hablaayo oo waliba aad moodo marmarna inay qabiilaysayn meesha laga saaro dawladdu hadii ay u ekaato dawlad systemka dawlad ay buuxiso oo kalsooni ay nasiiso kalsooni aan siihayna mudaharaadka xitaa waa laga maarma laakiin haddaan aragno dawladda inay dagaal ku jirto oo marna ku dirireysa siyaasad oo wax maroorsiya marna ay ku dirireysa mid caadi ah oo banaanka yaalo qori ah hadday ku dirireysa labadaba in la iska dhacsho waa lagu qasbayaa marka dawladnimadana waa lumineena mid kale xilalka waa dhacaan hadda waxaa la waxa dadku xitaa way iigranayaan hadda saad ogtahay dagaal inay xabad ku shitira waxay ka bilaabatay 8 February wujeeddaa wixii ka hor sharciyada jira dadku waxay ka xishoonayaan dawlad jirta oo sharciyad haysata oo la doortay oo umad ay ku heshiisay in wax la yaabo hadda dawladdi markii doorashada ka shaqeeyay oo wadadii process doorasho ma socdo waraan usul nimaado iyo maslaxad iyo silmi iyo hadaa la ku nabadgelyana ma wado marka sababta marka yaal see loo aaminaa marka nin horror oo kula adiga waa ku dilaa oo caway maal Facebook ku caaya iyo kula biriyan ku soo weerara ha u hubaysnaani marka haddii aqliga aqalay la arkay waligiis ma xataa gudoomiye wasaaraha Soomaaliya khamiistii intuu san dibadda dhicin qoraal uu soo saaray uu leeyahay musharaxiinta amniga ciidamada sugaya way banaan bixi karaan adiga Soomaaha boonay in laga fikiro haddii laba ciidan iyo dawladda ciidankaana in isku dhex karax dhici karo miyaysan arinta isku muuqan ma dhicin feeri ma adeer ma dhicin raysal wasaare maya raysal wasaare warkiisa waa maqalnay laakiin mudaaharaadkii oo dhiman oo biriyo kala dhici lahay raysal wasaare uu caawa hadlay isla 7 saac waxa bilowday xabad raysal wasaare marka uu leeyahay hal mudaaharaad waa biri dagaal ka soo hormaray oo mudaasiga in lagu burinayo warkiisa marka taas waxa waya xagga mucaarad iyo dadweyne kama jabine dawladda lafteedu ka jaba amar kale ayaga soo bixiyay ayagana buriyay dawladdu waxay leedahay waa la soo weeraray maya waxaas waa la ogeeyay waxaas madaxigeedu ku dhufashay lama rahay moqta nin guri ku jira hotel ku jira wax ma weerar wax dhama weerar karaba wujeeda hada waxa ku muuqda dawladdu waa ha iga dawladdu waa soo ha waa caadi waa yaa ku shaqo sadex maya waxaan waxa ay sheegay fiiri anaga waxa moqta xaaladda moqta anaga ilma maahi situation aan joogna mid dagaal anaga wadankan asoo soo doosan dagaal iyo waxa buu kula jirnay
waxaan qiyaas karnay wax walba oo dhacawa ognahay wax naga qaldan kara waa koobayn ama wayri dawladdu dagaalka ayada soo qaaday maxaa ciidamadu waa soo baxeen waxay ka yimidaystan loo sheegay xarunta nabad suugidu habar qadiijo loo yaqaan jubbay soo mareen way yimidan waxay yimidan guriga gobolka Barantir lahaa jiray waxayna wadadaarna marayna maray dhahayn noo banaay ciidamadi waa la isku afgaran waayay dagaalku markaas ku bilowday wixii qasaar marka weerarka marka kuwaan way joogan meeshii joogay la maalintii hore yimidan meeshana way sii joogeen dagaalka marka haday dagaal soo aadeen oo dagaal taatiig oo xeelad ay soo aadeen iyo haday mid cad soo aadeenba waxa meesha dagaal ka dhacay yimidan in hor u joogana waa ciidanka dawladda waa mas'uuliyadii aad qaaday dhibaato dhacday dad baa dhintay kuu baa dhaawacmay mas'uuliyadda si aad qaaday dawladda qaaday dawladda qaaday si aad ku qaadanaysaa dawladdu waxay leedahay ana waa liisoo rais difaaci maya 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 adiga moogta waxa la sheegaa war siyaasadeed lama rabo xaqiiqda laga hadla annaga waxaan nahay marqaatiyaal goob joogayaalana aakhirna waa nala weydiiyaa waxa meesha ka dhacay adduunkana waa nala weydiiyaa waana ka warramaynaa oo annaga waxaan nahay shahaada iskama fadhino meesha dawladdu labadii weerarba ayadaa leh kana ayadaa leheeday kaasna ayadaa leheeday haddeerna ayadaa leh haddana waa weerarayna waad ma haddaad marisa baraha waad ku jirtaa dafiir adiga waad Facebook dhaxtaan saddex urur in la diyaariyo la weeraraa xarunta murashixiinta haddan ku taala ma iga qoray kula soo weerar ma qoray ma saa iga qoray dawladda qortay dawladda qortay marka weerar habbe xadsu haday dhacday habadu dhacdo weerar dhaco waxa iska leh cid soo qaaday cidaas soo qaadana waa dawladda waa ciidanka dawladda waa waxaana qaba inaysan dawladnimo saas noqonay dawladnimo looma yaqaan waxaas marka waxaan hadda mar kale waxay ku baaqeen midu musharaxiinta in barnaamij kale ay qabanayaan barnaamij barnaamij iyo dagaal laba kale yihiin la dhageyso ciidan aan soo bixisan amar siyaasada dadkaas laaya leeyahay iyo waa barnaamij aan qiimeyno labadaas aan soo dhigno banaanka keen nabada siyaasad dagaal dagaal banaanbaxan waa banaanbax nabadeed waaye waa silmi waana wax sharci ah wuxuu ku yaalaa wuxuu ku yaalaa qodobka labaad oo wuxuu ku yaalaa axdi qarameedkeena bal loo sheego qodobka labaad tan aanu dawladda ciidan bay wadaay waa la ogaanaa fiiriya waa la ogaanaa ciidamada kuwa laftooda waa ciidan ma ogtahay haddaysan xabad ridayn waa la ogol yahay mudaharaadka inay waardiiye fiiri ciidamadu haddaba waa isla joogaan day amnigooda dawladda la wareegtay maxaa diiday maxaa ku jaban hatri ah waa la wareegtay waa caadi waay caadi waay hadday amnigooda sugee oo ay mudaharaadka fasaxee waa mise sharciga la rabo sida sharciga la rabo saasaba laakiin ma ogolin dadkan xigo ogolaa waay ma ogolin ma ogolin ma ogolin ma ogolin waxa uu duunayaa mid kale fiiri waxa mudaharaad ah 10 iyo 5 qofood iyo murashaynta ma ah dadweynaha Soomaalida waay dagaal ay wax badan ma wataan mana mutaysan bilagayso qofka ninka madaxweynaha ka dhacay imidka baraamaraas ka dhacay imidka wasiir ka dhacay inuu qoriyo isku waardiyo ama lagu waardiyo xasaan uu leeyahay qasab waa wajada dadkan mudaharaadaha oo qoriyo ma wataan ma hubaysan ayaga marka inay nabadgelyo helaan ma u baahan yihiin mas'uul ma baahna waa u baahan yihiin jawaabta saas way dawladdu uga baahan yihiin ayaga dawladdii kale ayna marka dawladda ayada waxay leedahay haddaan u jeedno 10 qofood meel joogta xabadaha lagu hidaa lagu qabtay si had ay ka war marka wasaaradda amniga way hadashay ku dheer waxay sheegtay inaan lagu soo wargelin macna warqada hadda aad sheegaysay in loo gudbiyay oo musharaxiinta ay gudbiyeen in ay wax warqada dawladda oo dhanka musharaxiinta ka soo gaar adina waxa ku duunaysa oo leedahay waxaan rabnaa halkaas ay isku qabanay waxaan rabnaa anaga dad waaweyn aan nahay waxaan wax xaqiiqad aan ka hadalno aqal ku gelaa war oo iska war siyaasadeed oo ha laga maqlaa ma tixgelin inuu laysa alqabar kala mucayin anaga xamarayn joognaa waxna waa ognaa wasaaradda amniga ma ogolaa karto waxaan dawladdu ogolayn madaxweynuhu ogolayn ra'iisul wasaaruhu ogolayn ma ogolaa karta iyada wasaaraddu waa marka fiiri waana baran manaasira ku dhawaaqaba oo yiri amnigana anagaa sugayna dadku waa mudaaharaad karaa oo waa sharci maxaa loo qaaday isagaa yiri maxaa loo qaaday demooyin maxaa loo qaaday mana weydiina marka adigu weydiina sadii weydiina aniga soo dagaal isla markii loo qabsan fiirin isla markiiba soo dagaal weer lama soo qaadin oo meeshii lagu mudaharaadahay inta ciidan yimideen soo waxba ma bilaabay hal ma kulmo qabta dibadda maya maalintii maadka dambe waa hadii uu dhaca maalintii jimcaad in barnaamij la qabto hal ma kulmo ha barnaamij ma baxay soo hal kulmo qaran qaraa ishe wadanka doorasho ay u direeray adeer mid aan tala ifiyo maya inda mudayn iyo waxaan aniga rabayeel horto sharcina ma aha dawladna lagu noqon ma aha adna hadda ka aqbali maayo anigu waxba hay wala lagu gooyo
مظاهراتك وحام كروا شيء حقه وشعب إليه بلغي سو عيدا كان لسك صاريقو وكادي عيدا كان شعبك مظاهرات موته عيدا موته شرحين تاوطان بلغي سهدي مرشح إنه مظاهرات حقه إليه هذا هو سوق أفرشان نمو عيدا هو سوق وردين أوته إذا دار ما نغانا يسعينا ضغطان كوا أن عيدا كوضن محالو حبدينا لو حالو مظاهرات ماشي ليرا هذا الفويل وحالو مظاهرات كارا حلو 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 waxa marka la sugaa oo hadana marka say marka dawladnimu xaqiiqna ga jirtaa marka dadka marka fiiri adi aqalka binaadanka moqta waxa la rabaa inuu shaqeeyaan rabo oo wax oo nolosha uu abuuro lagu abuuro meesha dawladnimu laga rabaa laga ma rabo askar madaxweyne dirira oo kursiga iska fadhiyo oo hadaw sharci haystana fadhiyo hadu sharci sana fadhiyo meesha iska fadhiyo lama rabo waxa la rabaa dhaqdhaqaaq inuu jiro siyaasad mid ka hada siyaasad waa bixir asiga afka siyaasad ka hada hadda weerar shalna weerar aad dhorada waa dhaca barina waa la sugahay marka ma xagee marka badan midowga sharaxinta xilka madaxweynaha waxa lagu eedeeyaa in waxyaabaha ay wadaan barnaamijyada ay wadaan ee dawladda ay ka riixayaan dawladaha Kenya iyo Imaaraadka waxa ka jawaab sa ay waxa ka jawaab leh adiga aad ku idin soo fiiri waxa la yimid dad qaado xubal oskay yiri كيف يشاغ فرمانجو مدحوينه حتى هلكي سلام عليك كان بين كاد او كو غوليستي كين كو غلاي و هو كان بين كو غلاي او وها او رونه ايتوبيا لا ديررا توبيو انا تك خورينا ايتوبيا حتى غانتيسه كو جرت دد كاد ولااله او يقانو او غعاشدو كو تل غلسري او ربا وا ايتوبيا او خريرك توس كان لي kenya dhalo oo maaragtay muxuu ahaay oo kasoo kaambay ku soo galay naga oo ka dhiga cadaw ay dhageyso marka jabuuti oo loog yahay dhibaatooyinka Soomaaliya ay kasoo martay oo xal ka qaadatay oo hadda qayb ka qaadatay xaldoonki Soomaaliya oo furaqadtu sadahay ila iyo manana hadana walaal Soomaaliyeed oo loog yahay markii horena Soomaaliya ma ahayba cadaw uu ka dhigay marka siyaasada saas u guracano noocaas u taala هذا هو wax oo wadan lagu hormari karo dadkuna ay aqarsaqar ku qan akaran ma aha wax naftan ku qan akaro ma aha marka Kenya aan haysto loo adeega iyo imaraada loo adeega hadii qof loo adeega ama dawlad loo adeega waxa loo adeega hadii Ilaahay ku eritree Ethiopia loo adeegano anaga moogtay runta inaan sheegno la raba hadda ciidamo anagu aan saxiixnay oo aan aruurinay oo leeyo Turkiga lagu soo toobara tan la ka aamusa eritree loo wada waagan warkood lama hayo mujadda waxa ciidamada la qaadaha loo qaadaha turkiga waa la sheegaa wala si shaaciya maalki soo degay waa la sheegaa maalki la qaadana waa la sheegaa ha ku qadar waa la sheegaa sidoo kale taygan waa la shaaciya kuwa Ethiopia loo qaada eritree marka la geeyaha lama sheego marka hadii la keenay lama sheego sababta marka loo qarinayo kuwan loo qarar kuwan loo sheega dadku is weydiyo dadku aqal ay leeyihiin moqta marka adeer meeshan waxa weeye dawladnimo ma taalo dagaal uun iyo xabad in wax lagu qabsado riyasaasoon waqtigeedii lagu jirno hadda aan soo akarin ayaa meeshan taala waana lagu daalaa taas waqtigeena ga dheereeyne maahane meel lagu gaari maayo marka waxaan jecelahay anaga taas waa lagu daalisa waa ku daalnay naga gudbi ma hadda xal lagu kale anigu gudbo wujida wadankan waxa laga wadanka qoraal dawladda imaraadka ay soo saartay waxa ku qornaa in Soomaaliya isan dawlad ka jirin oo qalaasi fooda iyo hadda ay ku socoto adiga sida wartaan kaas aniga imaraadka waxa ay soo sheegeen ma arkin mana rumaynaya anigu mana beenihay inay hadda ay wax sheegeen ay warqad qoreen laakiin Soomaaliya in hadda dhibaato ka jirto adduunku wala socdaa anaguna wax aragnaa ku dhex jirro anaga ka cabanayna marka hadii la sheego taas umad dambaabeen laakiin anigu imaraad warkiisna ma arag oo hadda ma beeninaayo mana rumaynaayo market imaraad iyo hadda wax la midana anaga hadda marag waqtina asaga dal ma warramna anaga inaan dowlad islaameed inaan waqti gelino dhibaatada anagu aan ka shaqeynayno dawladda ay ka shaqeynay wadanka in dawlado kale lagu la meehanaabo anaga wax macna loo sameeyme
marka waxaan qabaa dawladdu ayada dawladda ka horeysay wadanka doorashay gaarsiisay mid kale ka sii horeysay doorashay gaarsiisay madaxweynaha ayaa tiimkiisa waxaa laga rabaa inay doorasho gaarsiiyaan oo hadiba waliba waxaa laga rabaa fursad hore waa lumiyeen hadda dadku ma aaminayo maanta iyagoo sharciyad aan haysan oo dagaalku dhex jira lama aaminayo aniga waxaan jeclaahay markani u dhagay nuglaadaan baaqa muxuu ahay dadka soomaaliyeed oo ah talada inay halkaas soo dhigaan ujeeda talada oo jaabka ku jirta oo ciidanka kaliya iyo qoraga laga soo hormariha in banaanka la soo dhigo dadka soomaaliyeed way isku filan yihiin in caqli iyo aqoon iyo dowladnimo iyo siyaasad ay leeyihiin ujeeda ay ku meel maraan ay dowlad ku dhistaan yaa la xasdinoon inta caqliga meel la dhigtaan qori lala ordini ha banaanka soo dhigeen hadeer fursad ugaaga dambaysaa yaan la lumina mustaqbalka qof la dilana xal ugu gaari ma guri la weerarana xal ugu gaari ma qof walba qorigeeda waxay haysataa waa iska difaaci wax la dili karana ma jiraan meesha dowladdana fiiri way is ogtaa anagu ognay mogta dowladdu hubka haysataa iyo hubka shacabku haysataa waa isku mid ujeeda gurigeeda dawa mishaar yaalla qor dhashiikaha yaalla dhulshilkaa taalla dowladdu intaasay haysaano wiil inkeedanaga waa hela haddii la dirana waay waxba isma dheeri laba dowladnahanu marka waxaan kaliya rabaa hubkaas inaan iska dhigo hubka aniga ma rabo waliba marka la xaqiijiyo in nabadaasu ay saxto dawladdayda aamino isagoo hubka iga ku wareejiyaano laakiin waa ina meesha la isgaarsiiya ma lagu noqon sidaan diidana soo taarma ayada haddii aan ku celin aan ka gudbaan ka soconno hadda waxaa sheegtay afgooye iyo balcad inaysan dowladdu aysan ka talinin soo ciidamo dowladda ka tirsan ayaa jooga waa ma xukumaan mafiiri maasha dowlad goboleedyaa ka jira od ogta adiga balcad waxaa leeyahay hir shabeelle xamar lagama xukumo afgooyena waxaa la yidhaahdaa koonfur galbeed xamar lagama xukumo waxa uu askari oo ku jooru fali kara ma ahan gudoomiye waxaa sheegtay in doorashaha la qabtaan leedahay doorashadana waa laga soo horjeedaa oo midowga musharaxiin dadii aan lahayn maamuliyada qaarkood dadii aan lahayn sababta lagu soo horjeeda kuu sheegaa marka waxay diiday yihiin guddiga doorashooyinka dowladdu ma ay caawday guddiga doorashooyinka waa la duray bal dhegeyso guddiga doorashooyinka dhibaatadu meesha ka bilaabato waa halkaas guddiga doorashooyinka saddexay u qaybsan yihiin nimanka facebooka ku caaya dadka oo madaxweynaha u caaya shaqaale dowladeedo madaxtooyada u badan askar nabad sugida saddexaas waay saddexaas marka looma dhiibi karo muxuu ahay masiirka ummadda soomaaliyeed nagu matala garsoor ofka dhigan karto aaminaho ma jirto wax lagu sheegay miyaad mise waxaad aragtay waa anaa og bee eyshaad maaniga maaniga may taqaan adiga dadan oqoon hade anaa og dadkaan aqaana heebheebla anu aqaana ree heebala uqaada kulli dadka waa la yaqaan malaa'ig maaha dadku dad la yaqaan waay lakiin dadkan kale waa khaldami karaa qof la khaldami ilaahay waay waa la khaldami karaa hadii la sax maaho ujeeda meeshaasaa laga rabaa in ama la xaqi iyada in lagu heshiiyo oo inaan isdilayna aan ku heshiino kala adkaahay nimankaan mawta argaxisada waxay yaqaan hal waxay yaqaan ay tama yaqaan iga adka oo maan ka adkaaday wax kale ma yaqaan wax kaloo musaalaxa iyo caqli uma shaqeeyo waxaa u shaqeeya qori ama kuwaasoo kala naqanayna waa isdilaynaa iyadoo madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama caqliga la keenaasaan sidii dowlad u dhaqmaynaaho waxaaaye waxa waa ku heshiiyeen ilaa hadda waxaa waaye maanta waxaa noo shaqayn karaa heshiis bulshaa noo shaqayn kara consensa noo shaqayn karta waxaa noo shaqayn karta waxaan inta dhig adigu iskama lihiid ujeeda madaxweynayaasha kuwaan madaxweynayaasha hore waay asna madaxweyne hore waay sabab maanta oo asagu ciidan usoo baxsho war kuwaana ku weerara meesha mabtaad caqlina sheegi maa shaqlina sheegi maano saa loo fuliha marka adiga mala kulantay madaxweyne farmaajo ma kala hadasha arrimahan farmaajo aniga hadda sidii oo dhibka u bilaaba lama jooga isagoo roon oo xoogaa iska fadhiya oo degan markaas oon dagaal ku dhex jira laakiin malaha soo wada hay igu dambeyd aniga waka maxaa uga dambeysa arrimahan cakiran iyo dhibaata maya hadda isuma furin hadda isuma furin hadda isku cadsadiin miya maxaa idinka dhexeeya isuma furin hadda calaa kulli xaal ninka waxa weeye ma wada shaqeyna calaa kulli xaal anigu hadda wax ka badan inaan sheega ma rabee laakiin ma wada shaqeyna xil buu ku diiday xil aniga maba raadsan weliba xil ma raadsan baa aniga anigu waxaan ka shaqa maslaxadan ummadda teeda ma aragt hadday fiican tahay aniga walay fiican dhahy hadday xun tahayna iyadaa iga xumaanay aniga aniga waxaan rabaa fiiri aniga waxaan rabaa isgool nabada oo ilmaygu dhigtaan waxaan rabaa jaamacad
waxaan rabaa wada laami aan maro oo nabada, waxaan rabaa isbitaal, waxaan rabaa hadii aan la ku edmay koronto, waxaan rabaa biyo, waxaan rabaa nabad abni intaas lagu adeega bulshada lagu fuliyo. أنا أنت أسرع ربع. أنت مارك أنت ما هو قطعه ما لقاش شقية وهاي مثلاً أنت هراء أنوش طبعاً هذا لا أديب لو البوق إذا لو لابه. ودي أشيله حلو إنكو إذا أنا تقيب كتير ورنت على هذا تلك. ما يا وركاس ولا سكيرة نكو مركو ومارت سيد الربع وهاي أنت أسوق شيء أنا. أنت أنا ورك أشيء جيس إن لخشينا إن بدو مشرحين أبو خالد بريود يا كل حقيقي. أنا وما كان بوق قصة كواركاني. wax aan kala socdo oo gaara marka waxa facebook ku aragtay miyadno sheegaysa ma soo xadarag hada facebook isoo waxa la ku yaalo soo waxa la isoo sheegay ma ha ku lugay haddii la isoo sheegay facebook beera lagu soo qor karaa lagu soo qor karaa horta ma xaqiiqis maya dagaalka sidiisaba dil weera waa la soo diray waa la dirra lama beeniyaba waxyaaba la beeniyaba ka duwanyaa asaga maxay waxa lagu soo socdo naftaada way hadaa tiraa ayadoo lagu soo socdo inay runtana waa dhici kartaa inay baantana waa dhici kartaa laakiin adiga waa rumaysanay sababtoo ah kii la weeraray taano saas way marka sidaba dagaal lama beeniyaba col lama beeniyo meeshaas olka ayaa maal lama yiraa wala iska digtoonaada waa difaac la galaano maanta hadii war been aan ku soo qor facebook ma qadanaysaa iska qadanay maya bas waxa xaqiiqsanay ima fahmin adag inaad fahamto isku dayno waxa way hadii wax ma dagaal ahaaye mase war ahaaye hadii dagaal yihiin oo waa rumaysana barke waxa dhici karta hadaan is dhigto inuu run noqdo oo laygu duulan ku tago marka sidiisa waxa haday dagaal waa lagu soo weerara hadii la weeraa waa is difaac difaacad galayno qasab waa alaad waxa jiray waa is difaacan oo hubaysanahay qof walba ka wadaaniga qof ka Soomaali ka wadaaniga aniga ma aniga ka wadaano waa inaad hadda waxa la hadduu qorayaa ku yaala basoorada ku tawis difaac hadba isa taadi dal waxa ka jira marka hadii aniga dalka wax intaas ka jirta qof walba is difaaca barka kalsooni lama hayo dowlad oo sharciyad haysta oo anaga aan ku qanacno oo aan kalsooni ku qabno oo difaaceen hana karta ma hayno marka inta laga gaara hadda waa dhamaatay wariid wadkeed waa dhamaaday laakiin hadda kumid ku meel gaar ah jirto qos oo ku siis ma aano hadda dowlad shaqo dastuur inuu dhacday firaaq dastuur waa badhayabe waa dhayay jawaa dhay ka waa yugudba heed kis dhamaad wuxuu ka sheegay baarlamaanka inuu soo firaaq dastuur uu soo dhicin ma dhayay ma samad ma marro inta warka ma marro ma dhan ma amisan dad marro noqdo soo madaxweynihii dalka Soomaaliya warka oo ka dad madaxweena waxay ku digmay raayigiisu ku hadlay ma dhayay ma samad dhayay waa dhayay firaaq waa dhayay firaaq waa dhayay hadda asagoo doorasho qaban oo talaabo qaadin oo wax horumar sameeyni waqti ka dhamaadeen waagana hadda xal uma muuqdo marka dhibaatada dhan halkaas ku warwareega meeshaas leeyahay dowlad la'aan dowlad xun leeg ficanta ma yimsta hadda waxaas aniga waa ka weynahay waa aaminsanahay hadda waa dhibkaas meeshaas wax nagama jiraane waxaad i weydiin karto kale i weydiin muran anaga marka geedkan muran halku muxuu ku jiraa marka halku ugu jiraa madaxweynaha waxa gacanta uu ku hayo uu leeyahay dadka waa ka xoogaan ama waa ku xoogaan iska dhaafan inta sal khalas hadda sal ku magara annaga kaas waxa inuu kala xado murashax inuu ahaado ama hadoo rab gurigiisa ku jiro ama gur kale hadego murashax inuu ahaadana oo xilka u tartamo waxaana nidaamkooda uu iska wareejiyo farax kala baxno khalas weer qeyr inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka tixraaca wararka sida hore kugu sheegay barnaamijka waxaan farti ku ahaa maxamed xasan xaad oo ah gudoomiye awdiyaasha dhaqanka midnimada beelaha hawiyeed waxaan ka wareysanaynaa arrimaha ku saabsan shaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo arrimo ku saabsan xaaladda dalka